ورحمه الله وبركاته. لما تنسوا الدول ان شاء الله تعالى وحير حير نص عنس ان شاء الله هستر نطلق ان شاء الله قدمنا برنامج كنا بلابط ونهدي الليلة ان شاء الله قبر يا هيب لي شيء قبر يا هيب لي شيء وحي وحي قبر يا هيب لي شيء قبر يا هيب لي شيء إن شاء الله تعالى أننا وحيد جدت وقت جيني هدير رجعوها قويسي دلك كسوة قبتين ويهوب كسوة قرتين وقت جيني اللي جوغا ووقت جان توتها قشان لهين وان حرين لهين دلكين إن شاء الله تعالى دلك ما أنت حيوك لهدي الليلة مركز شركين إن شاء الله تعالى سي أصحاب بدل إن شاء الله تعالى يقصوا قيب كشو برنامج كان هو مهم هداي مركب قرار في السوق قرية وحاجة في الصومال حقوا شو قاتيال قرار ليال وقتي لجبقي جري أرجع جهز هذا وعلى طافي وحال الجوع وطني تايم وين نيجين يتوقعن يبلفتن سد هذا بقى السوق ضرنا أو أهرنا دفاع ضلك الصومالية ما راح نعصبنا عن كل رجلنا إني أرجع جهز هذا محوها كحر يا ضلك مالك استا ومدى الصوماليات بابين ايسا اقرحي ده ميلاها اقدق ايسا ما انتا اقدم بيسا مقالة ده مردشو وحاوي ايان تطبق فاقو قيريوتي اقرح الوردق اي مدحوين محمد عبد الله محمد فرماج انا مركي او حلك قوانا يوحو شاقي دقالك يعني الشباب يقول الجورة خواريجته انانو اهان دورين دقال هل انحكا سعودا لكن لابد انحكا سعودا صوتوه الشباب كمركي ويرك السواق هذا يا بابورتا حاول خلاه يدك بيحان صو ملاقي جيال وحاول يدقال كسواق دقال هل نعكس صعدة مركي وحوري سوقي ما ينو أنت ينو إمانة يا أيوان كهرت جينا مركي أنا قول إن شاء الله تعالى بلن كاس أنا قو قلبك كوينا أيام حربنا هنا كقيب قادنا أنا قولنا أو أن دمكي أن كهرتك نو دول البدن وحاجر إن مدة دمكي سوقي ما مليين dowladdu horena maartay ay ka gaabisay aanan rabno dowladda cusub in muxuu aha ay ka howlgasho ra'iisul wasaaraha khayr iyo madaxweynaha farmaajo ay si degdeg ah uga howlgalaan laakiin waxay la tahay ayagu waa shakhsiyaad nidaamku bayno habay kara laakiin dadka la rabo inay dagaalamaan oo muxuu aha ay al-shabaab iska kiciyaan waa anaga marka sheer garee insha Allah ta'ala oo bulshada Soomaaliyeed gaarsiya hadii la yiraado si muxuu ahaa ummadu ay hurdada uga kacdo kulli hurdada dheer lagu jiraa dawladdu waa cusub tahay wali oo muxuu ahaa lama eedi karo lama dhig karo wali talaabo qaadin laakiin waxaan rabnaa talaabooyin ugu horeeyo ay qaadayaan inay naqdaan muxuu ahay jihadka lagu soo horjeedo khawaarijta al-shabaab ee diinta ka been sheegtay degmooyinka qaarna 8 sano 10 sano haysta waxa la rabaa in waxa si degdeg ah looga hortago dal yiraado
loo baahan yahay madarawish ka soo laabato leey ha daraawishtiya soo laabtay jihadkii baa soo laabtay jihadka rasmiga ah anigu waxaan qabaa oo xidal xusnayeenka ala shabaab ku sheegan oo maxaa waa eebenta ka sheegay xidal xusnayeen waa wax jiree inuu ku jiray ayaga la dirro sababtoo ah waxay baabinayaan dad muslimiin ah waxay baabinayaan shacab saakiin ah waxay qarxinayaan hooyo arurteedu soo shaqo tagtay waxay qarxinayaan arurta iskoolka waxay qarxinayaan aqoonyahanka waxay qarxinayaan dhaqaatiirta bulshada qof kasta oo muxuu ahaa macna u leh ayay dilayaan walaaliman loo soo diray dabargoynta ummadda soomaaliyeed marka ummadda haddaan iska qaban al-shabaab waxaa lagu sheegaa markii la buunbuuniyo ciidamadooda toban kun lagu sheegaa amaba waa shan kun marka toban kun oo askari inay 12 million maalin kasta gumaado ee la yidhaah qaraxa halkaas ka dhacay ee wasaaradihii warfaafintu isu bedelaan wasaaradaha qaraxisheedka waxa weeyaan wax laga xumaado wey wax fiicanna ma marka waxay la tahay dagaal inta guulidiisu kaa goyso gelidiisu kaama goyso waa intaasoo loola dhawaado oo robka haddii la qaato waa laga adkaanaya waan hubaa taas walaalayaal mawduuca insha allahu tacaala haddaan iska guda galno mawduuca waxa wuxuu ku saabsan yahay jihaad ka dhan ah khawaarijta al-shabaab ee argagixisada ah ee dhiigga dadka abriyada ah ee masaakiinta ee muslimiinta banaystay ayuu ku maaragtay saabsan yahay waxaan rabnaa inaan fariin u dirno insha allahu tacaala dowladda federaalka iyo madaxda ugu sarreysa fariinta aan diraynana waxay tahay insha allahu tacaala fariin keliya maaha inaan naga laftirkeena diyaar u ah inaan maxaway aan ka qayb qaadano oo aan dagaalka ku biirno oo aan safka hore tagno oo aan dagaalano nala kula dilo muxuu ahaa annagoo difaacayna dalka soomaaliya marka walaalayaal waxa weeyaan af keliya ma ahan waa inaan adinkeena maxaa ku darna oo annagoo aan baxna oo aan dalka tagna oo aan haddii alla kuuroon yahay difaaca iyo dabargoynta khawaarijta al-shabaab inaan ka qayb qaadano meelaha taargetka noo ah oo muxuu ahaa dhibaatooyinka gaarkaa qabana runtii shaqsiyan anigu marka aan iska bilaabo waxaa ka mid ah degmooyinka aan kor ku soo xusay ceelbuur ceeldheer iyo galhareeri waa gobolka galguduud saddexba waxay ka tirsayeen gobolka galguduud meelo badanaa jirta oo khawaarijta ay joogto laakiin meesha aan isleeyahay dagaalka hadda ha laga bilaabo waa halkaas sababtuna waxay tahay haddii aan ka bilaabo degmada ceelbuur walaalayaal degmada ceelbuur dowladdii dhacdayna way dayacday dadkeeduna way dayaceen degmada ceelbuur haddii aan soo qaato xoogaa aan taxriifar ka bixiyo waa degmo ka mid ah shanta magaalo ee dalka soomaaliya ugu qadiimsan shanta magaalo ee guud ahaan dalka soomaaliya ugu qadiimsan bay ka mid tahay waxaa kaloy tahay 92 degmo ee dowladdii maxamed siyaad barre markay dhacaysay jirtay degmo ka mid ah hase yeeshee 3 sano lasoo dhaafay qabtay dhibaato ayada u gaar ah oo 19 degmo kale aanay qabin waxay ahayd degmada ceelbuur 3 sano lasoo dhaafay degmada keliya ee aan wax bini aadana ku noolayn degmooyin kale oo dhibaataysan waa jiraan sida ceeldheer iyo galhareeri iyo degmooyin kale oo iguna dalka ku yaalla oo al-shabaab ka taliso muddo 10 sano ku dhow ay degan tahay laakiin tani waxay uga duwanayd kuwaas waa la deganaa shacabku way deganaay waxaana lagu hoos noolaa nimanka khawaarijta ah kulli amarkooda unbaana la qaadanay laakiin magaalada ceelbuur nasiib darro gaara ayaa runtii ku dhacday ilaa iyo haddana waxa weeyaan nasiib darradii ayay u tahay muxuu ahaa ay marti u tahay hadda ka hor waxaa soo galay ciidamo ay hogaaminayeen ahlu sunna nimanka la yidhaah oo degan muxuu ahaa magaalada dhuusamareeb haysta iyo kooxo maleeshiyaad ah oo kulley qaar deegaanka ku jireen baa soo galay sanadkii masiixi karo laakiin markay soo galeen al-shabaabka way ka baxeen shacabkiina way soo dhaweeyeen oo dowlad jacayl iyo kulley baldad maaragtay al-shabaab idin dhaama idin mid bay islahaayeen markay soo dhaweeyeen la macaamileen habeen madow bay ka guureen markay guureen waxaa dhacday walaalayaal al-shabaab soo gashay in allaale iyo inti dad
nimankaas ama salaantay ama la macaamishay ama la hadashay dhegta dhiigga u dareen, ayagoo kulligood ku tilmaamay inay yihiin dad murtadiin ah oo ridoobay oo diinta islaamka ka baxay. Dumar bay laayeen, akhyaar kalay laayeen, odayaal bay laayeen. Dadkii waxa weeyaan si xun ayaa loo dulleystay. Magaalada Ceelbuur waagaas waxay noqotay kawaanka shacabka Soomaaliyeed. Wax yar kadib waxay dil rabeen, markay dileen haddana dadku waxay iska ogolaadeen inay kuwaas noolaadaan. Dowladdii hadda dhacday ayaa muxuu ahaa waqtigeedii haddana waxaas ogolay Ethiopian yaa keenay arugumoogii. Hadda maalidooda xaabal maqlayay kamid maahayn ciidamadeennu kuwa AMISOM-e ciidamada iska socda Ethiopian. Ethiopian xabashiya kusoo dibisha calaa kulxal. Xabashida markay timid magaaladii soo galeen, shacabkiina Al-Shabaab way la hadashay. Waxay tiri hadda waxay ogyihiin wixii hore dhacay soo maha, haddaad nimanka la yidhaahdo Ethiopianka la macaamishan waan idin laynaynaa. Hadda ka horeyna dhacdo waatan hadda ka sheekeynayo leeyahay waa la laayay. Shacabkii way yaaceen iyagoo ka baqaya in Ethiopianka haddii ay soo dhaweeyaan ama ciidamada la socdo. Ethiopian horta mar kastaba in la soo dhaweeyo ma mudna, oo waa xabashi dulli ah oo Al-Shabaabka aan ka roonayn. Laakiin haddii yacni ay la noolaadaan Ethiopianka, in la laynaya loo ballan qaaday waa ka holeelan shacabkii magaalada. Okay, saddex sano magaaladaas cid ku nooleed ma jirto, xataa mukulaaliya ka yaacay. Iyadoo ay saas tahay ayaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waqtigeedu dhammaaday, dowladda Maxamed Cabdullaahi Xan farmaajo dhalatay. Ethiopianki waa haddana ka guureen. Hadda markay ka guureen saacad uma dhexeyn. Anigu waxaan aaminsanaa Ethiopianki Al-Shabaabku inay isku mid yihiin, yacni Al-Shabaabku ay yihiin niman fuliya awaamirta Ethiopia oo kasoo qaata muxuu ahaa saadka iyo hubka iyo kasoo qaata muxuu ahaa wixii ay dadka ku gumaadi lahaayeen. Saacad kama soo wareegin. Markay Ethiopianku sii baxayeen iyana waa soo galeen. Hadda maanta dhexdeeda kolleytii unbaa ka socota iyo gowriciya muxuu ahaa dilkii shalay lagu haya dadka ayaa maanta ka socota. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo marka ninka la yiraahdo Xasan Cali Khayre oo ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan, waxaad ku dhalatay Ceelbuur sida aan CV-gaaga ka arkay. Anigu horta Xasan aqoonuma lihiyo magaciisa iyo muuqaalkiisa isku mar markii la magacaaba iigu horreysa. Laakiin markaan dhegaystay ku dhashay Ceelbuur haddaa tahay, kuma oranayo tolka u hiil oo qabyaalad ka shaqee, laakiin waxaad ku celcelisay oo aad in badan ka hadashay musuq maasuqa inaad ka hortegayso. Musuq maasuqana kow waxaa ka ah Ceelbuur aad u cadaalad fashaa, sababtoo ah 290 degmo ee ka jirta dalka Soomaaliya dhibaataanay qabin bay keligeed qabtay, oo waxay ahayd magaalo cidla ah. Marka musuq maasuq aad la diraysa baad Ceelbuur ka bilowdaa oo aad ay cadaalad heshaa oo Ceelbuur dadkeeda lagu soo celiyaa oo Al-Shabaab lala diriraa oo la laayaa oo la toogtaa. Cali Maxamuud Raage waan ku celinay, hadda korna waa ka hadla. Cali Maxamuud Raage in la dilo weeye bakoos war waa diiday. Dowladda markay dhalata cansalaa kolley nabad buu qaadan doonaa wuu diiday, waa in la dilaa. Cali Jabal oo jooga muxuu ahaa isana ma garanayo Ceeldheer iyo meelahaas joogo, in la toogta weeye oo la dilaa. Xuseen Cali Fiido waa in la dilaa. Nin Allaale iyo ninka nabadda kasoo horjeeda ee khawaarijka ah ee Al-Shabaab ah, hooyaday hadday dhasho madaxa in laga jabsho weeyaan. Shacabka kasoo jeeda deegaanada aan ka hadlayo, degmooyinka aan ka hadlayo, Ceeldheer, Ceelbuur iyo Galhareeri, waa inay iyaguna kacaan. Caawa magaciina ba sheegi doona insha allahu tacaala. Inkastoo inta badan adeegsiga qabiilada aan xoogaa aad u necbahay, nimanka la yidhaahdo Wacaysle, Xasan Sheekh Maxamuud Cali Suu, Al-Shabaab oo haysta qaar aan dhihi doona Xasan Sheekh waa baxay maxaad ka rabtaa. Waxaan sheegaya waxaan ka hadlaya waa wax dhacay, wixii dhacaana historigu isma qariyo. Xasan Sheekh Maxamuud Wacaysle ayuu ahaa degmada keliya ee Wacaysle ee dalka Soomaaliya guud ahaan ku leeyihiinna waa Ceelheer. Wuxuu yimid iyadoo Al-Shabaab haysta Ceelheer, wuxuuna baxay iyadoo Al-Shabaab haysta Ceelheer. Allahu Akbar, ama cadaalad baa taasi? Xasan Sheekh, dadka qaar waxay dhihi jireen waa qabyaaladiiste, wallaahi ma ahayn. Anigu horena war ugu hadlo oo waxaan yidhi Xasan qabyaalada waxba kama yaqaan, because qabyaaladeestaha meel buu dhisaa meelna wuu dumiyaa. Taas macnaheedu marka waxay noqonaysaa dhanka wanaagga, xataa haddii laga eego in shacabka Soomaaliyeed qayb ka mid a qabiil buu waxa ku siiyey ay faa'iido uun heleen. Laakiin danayste ayaa ka liita qabyaaladeesta. Danaystuhu hooyadiina waxma taro, aabihiina waxma taro, in adeerkiina waxma taro, mid ka sii shisheeyo Soomaaliyeedna waxba ma taro. Marka anigu kooxdii damajuudiida baxday, waxyaabaha anigu soo horjeeday ka mid ahayd hal meelay horumarka sameeyeen ma jirin. Waxaan marka ka codsanayaa
رئيس الوزراء حسن على خير مدحوينها بقى خير على دير دباتي قوان مانتي ومالتي الحرين لها خير على دير دباتي قوان ومالتي الحرين لها خير على البر ايغا اوغو دباتا بدن مغالدود عيدنبا بجوغتي ومالتي الحرين لها ومالتي لالا دير لها نيمانك اللي يرادو ارغخيسد الشباب ومالتي اس هوباي لها ين ويلل مخو اها غاريا 10 كن او عيدنا ددوبله يا مرسده يا وعايسله ku xaray lahayn meesha turkiga hadda ciidamo ku toobaray si muxuu aha deegaanada loo xareeyo walaalayaal ka ka fadhiga hal lays hubeeyo dhanka hadaan la dirin oo aan la ogolaan dhigooda halka nin oo argagaxisada ka tirsan hadaan in aad erno aan u sheegno aniga cali waxaan u raagaa in aad erkay afaran kala tirsana hadaan ira war cali hal la daayo hadda waxa weeyaan billions of people u dilaya asuguna waa shakhsi markii uu asugu dhaafo dadkuna badbaada aniga ii dhaanta waxaan rabaa marka in fikirkaas oo kala la qaato la qarin khawaarijta oo muxuu aha la sheego meesha ay galaan oo laysu abaabulo oo in yar oo la dagaalamayo inta dhimanaysa aan ogolaano ee aanan ogolaan weligood inay na laayaan waa dad aad muxuu ahaay u tirayaan oo farakutiris ah waa wax laga xumaado in maanta Itoobiya haddana ay noo soo bedelaan Cali Maxamuud Raaga iyo ninkii la Xuseen Cali Fiidow ee Ceelbuur joogaan maanta ay halkaas mar labaad saldhig ka dhigtaan waana wax laga xumaado waxa kale oo rabaa madaxweynaha laftirkiisa inaan u sheego in balantiis inuu ka soo baxo inuu balantiis ka soo baxo oo fuliyo wixii aan ku dooranay runtii waxaad aragtay in badal arigo taageeray madaxweynaha iyo muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha laakiin anigu shakhsi jacayl hawshaydu ma aha wallahi haddii jidka kale leexdaan haddii idin sheegay wadada haddii kale leexdaan waxa aan ku dooranay nimankaas ay fuli waayaan aniga xasan sheekh waxba iga ma duuna sababtoo ah xasan sheekh inta la dooranay anigu ma aqoon haddii baxana muxuu ahaa waa kaas hadalkiisu halkaas uu iga xiray laakiin inta uu joogo qofka anigu waxaan ku qiimeeyay wax qabadkiisa waxaan ku qiimeey doonaa maxaa abdullahi farmaajo iyo xasan cala khayr rawa wax qabadkood xididnimo inaadernimo fulan fulan waxba dana kama lihin danta aan leenahay waa tii ayagu ay noo sheegeen ee danta dalka iyo dadka iyo diinta taas ayaa target noo ah laga yaabee inaad muxuu ahaa in badan aad isii barato oo aad ogaato haddii ay maaratay nimankaasu ka leexdaan dariiqa ummaddu ay u dooratay bal markaas inaad ogaato cabdisaaq kabeere reerka uu yahay waan sheegi doonaa waxa ay khaldaan laakiin sida anigu aan aaminsanahay oo horeyna aanan u samayn waqtigii xataa xasan sheekh maxamuud saddex sano iyo markii ugu horreeyay anigu kama hadlin afartan iyo laba bilood waxba kama sheegin laakiin lixda bilood ugu dambeysay ayaan ogaaday inaan kooxda mujaahidiinta xasan gudoomiyaha uu ahaa waxba khayra ina soo wadin markaas waxaan xoogga saarnay inay meesha banaayaan iska tagaaray nagu soo laaban iyaguna waxay xoogga saariyeen inay kharashaad badan ku bixiyeen oo waxyaabaha xasan sheekh maxamuud uu ka tanaasulay ay ka mid tahay asigoo personal interest fiirsanaya maqaamka gobolka banaadir xaq darre ee dastuurka waxaa ku qoran 18 gobol ee dalka soomaaliya inay u siman yihiin aqalka sare oo qolo walba ay qoondo rasmi ah ku leedahay laakiin xasan sheekh maxamuud oo ahay markaas ninkii matalayay reer muqdisho ayaa saxiixiisa lagu waayay ilaa haddana maqaamka gobolka banaadir waa qasan yahay waxay ahayd marka fiirsi dan gaar ah markaas xasan wuxuu xoogga saarayay inuu soo laabto marka maamul goboleedyada iyo meelaha kaleoo laga yaabo inay ka hor yimaadiin xaquuqda dadkan la siinayo ayuu islahayay biri kugu adkaynin laakiin way baxday anigu hadda waxaan leeyahay marka adinkoo shakhsiyaad ama dan gaara raali gelinaya danta ummadda soomaaliyeed ha ka tanaasulina cadaaladana waxa weeyaan dadko dhanna cadaalad u fashaa madaxweyne farmaajo waxaan leeyahay xanta suuqa ku jirta madaxweyne waxay sheegaysaa beesha mariixana dhanna iska fogeys adigoo ka cararaya shacabka soomaaliyeed inay ku dhahaan waa qabyaaladiisto madaxtooyadu ka soo buuxiyo laakiin ha iloobin mariixan inay yihiin soomaali oy xaquuq kugu leeyihiin cadaaladda waxaa ka mid ah inaad qofka qabiilkaaga iyo kan muxuu ahay qabiilka kale intaba aad u fasho muxuu ahaa aad isku si wax u siiso laakiin ma ahan cadda yacni markasta hadda iyadoo ay saas tahay oo anigu aan xogaha hoosan helayay sheegayaan inaan wax mariixaan oo maanta kugu hareeraysan jirnood ka fogaatay haddana laguma daynayo waxaa lagu leeyahay mariixana meesha ka buuxa markaasuu isku hareereeyey marka hana isku hareereynoo dee waxa sidaasoo kalena ha samaynin soomaalidana ha uga daraan waa inaad xaquuqdooda siisa xasan cali kayrana sidoo kale asigana sidaasaan leeyahay waxaan leeyahay ragga mursade markay xil qabtaan kacararka qabyaaladda awgood tolkooda waa ka dhex baxa
soo dhaweeyso dadka ka xigsa ayagana kuma oranaya, laakiin xaquuqda aad Soomaali siisa ayagana si dhibaatada ugu badan hadday ayaga hayso ka bilow ayaga waa cadaaladii. Cadaaladduna waxa weeyaan dadka in wax loo simo, ma ahan inaan anigoo dadka raba inaan cadaalad tuso dadkayga inaan anigu dhibaatadooda ka aamusamo indhaha aan ka qarsada maaha. Waa tii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey oo maqaamka gobolka Banaadir uga tegey isagoo ka cararaya reerkiisa wax badiyey. Cadaalad ma ahayn taas, cadaalad darri ah. Waxaan rabaa inaan fariin u diro guddoomiyaha degmada Ceelbuur ee wadaadka ku magacaabanay Nurfoli adeer macaane iscasil, waxba ma haysid, saddex sanad meesha fadhiday, wax aad ka qabatay Ceelbuur nama jiraan. Waxaan u aragnaa xilkaas inay tahay maalintii aad bannayn lahayd ood u bannayn lahayd rag dhallinyaro ah oo tuutaha u gashtay Ceelbuur ka horeeya Cali Maxamuud Raage iyo ninka la yiraahdo Sheekh Cabdullaahi Digay Xurow iyo ninka la yiraahdo Xuseen Cali Fiidow, raggii dhallinyarada ahay la dagaalami lahaa inaad kursiga u bannayso oo aad iscasisho. Waxaa kaloo kaaga fadhina haddii ay yani aad nin inuu wax qabto raba aad ahayd, laakiin yani caqabada ka hor istaagay inaad soo bandhigto tiraa dhibkaana ay haystay oo aan wax ka qaban waayo, haddana aad tuutaha horu gashato waa haddii hunguri kaaga jiro ama maxaa aad danaynaysa inaad shacabkaaga usii shaqaysid. Laakiin haddii aad wax qaban kartay shalay adiga isog ee aad hakratay ummadda, Nuur Foolayo bane degmada Ceelbuur hadda iska casi, madaxweyne farmaajo ha u magacaabo guddoomiye cusub oo tuutaha gashta ee dibirka Ceelbuur kula dirira Cali Maxamuud Raage ama lagu dilo ama Cali madaxiisa keena, kaasa ku dhaaf inaad saas yeesho weeyaan. Lama rabo inaad hotel weliya iska fadhido, lama rabo inaad maxaa dadkaagi oo ku sugaya aad idaacadaha ka hadashay tiraa guddoomiyaha degmada Ceelbuur wuxuu noo sheegay in muxuu ahaa ciidamada Ethiopia ay ka baxeen magaalada Ceelbuur adigoo fadhiya hotel weheri, lama qabato taas, xaram waaye. Adeer iscasil oo meesha kata. Hadii aad waxaad wax ka qaban yani weysay oo dhibaato jireen adeer soo bandhig oo maanta isdiyaari annaga taagan oo maxuu ahay irid kastoo dawladdu leedahay kula garaacayna hubkaaga iyo saadkaaga ciidamada waxaad intaad diyaarsatid u tag, ha ku soo hor istaagani oo ha diidaane maxuu ahaa madaxda qaranka haday diidaan markaas aan aragna annagu wey adeer dhaqaaq waxaad wax qabad kaa go'an yahay, haddaan wax qabad kaa go'nayna meesha banne. Fariinta aan gaarsiinayo guddoomiye Nuur Foolayna waa intaas. Duduble oo iyaguna Ceelbuur haddii alla kurayaha sheer kula ah murusade, waxaan leeyahay kakaca fadhiga kakaca halis diyaariyo oo iskaashada saddexda degmo aan soo sheegay dadka deganow Ceeldheer, Gareeri iyo Ceelbuur waa in ay isdiyaariyaan. Duduble waa inuu diyaar garoobaa, waa inay diyaar garoobaan nimanka la yiraahdo ii sheega Waaisle, waa inay diyaar garoobaan murusade oo degmooyinkaas si wada jir ah loo xoreeya oo aan Al-Shabaabku isu gurmin. Maanta Ceelbuur hadii la weeraro Ceeldheer ay kasoo gurmanayaan, Ceeldheer hadii la weerarana Ceelbuur ay kasoo gurmanayaan. Marka waxaa la rabaa in isku mar lagu dhufto oo nimankaan meesha laga tirtiro, ninna aan isxaan loogu sameyn, sababtoo annaga danteenna ayaa ku jirta. Deegaanadeennuna way ka hareen deegaanada kale ee shacabka Soomaaliyeed leeyahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muxuu ahaa iyana shabaabku haysto, waxaan leeyahay dulinimo waxba idin ma tarayso, wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi, haddii xaqa laga aamuso waxa weeyaan inaan dulinimo laga baxi. Nabiga sallallahu calayhi wasallam, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa lam yastati' fa bilisanihi fa lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika adhafu al-iman kama qala sallallahu calayhi wasallam. Yani munkar qofka arkay yadaha ku zuuliyo dhahay nabiga sallallahu calayhi wasallam waa gacanta, waa inaad la dagaalataa Al-Shabaab taad dhishiika dabada ku dhigtaad xabada la dhacda waa yadi. Haddaadan awoodin oo qurbaha joogta sida Cabdisaaq Kabeere ama muxuu ahaa aadan hubka aad kula dirilaysan afka ku banaane, waa inaad afka kula dirirtaa oo muxuu ahaa waxay noqonaysaa ay qaybti labaad fa bilisani. Okay, laakiin anigu marna ma aaminsani fa biqalbi, meesha kuma jirto qalbiga, istidaaca meesha taalla, waa dagaalo, waa hadli kartaa maanta yaa ku diidan inaad hadasho, taleefan aad haysataa, Facebook baad leedahay, soo fariiso war dadka u sheeg inankan la iska celiyo, una sheeg inay yihiin khawaarij diinta Ilaahay ka been sheegay oo muxuu ahaa ku been abuurtay. Anigu waxaan aaminsanahay qof taleefan la isoo galraa lahaada ee Al-Shabaabka tooska ah iska dhaaf, anigu waxaan aaminsanahay qofka taageera Al-Shabaab waxaan anigu ka aaminsanahay qad kafara bima nazala ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Al-Shabaab qofka taageersan waa qof taageer, qofka Al-Shabaab taageersan waa qof taageersan hooyada la dilayo
caruurta la dilayo, dadka la gumaadayo, qof taageersan weeyaan, qofkaasuna wuxuu ku dambi yahay ayaga. Marka adigoon waxba dilin, waxba boobin, waxba kufsan, maxaa ka dhigaya inaad muxuuahay dambiilo noqoto, yacni ama kugu qasbaya inaad Al-Shabaab ku dambi noqoto. War ha taageerino qalbiga ka nac oo muxuu ahay afka kala dagaalan oo adiga kala dagaalan oo muxuu ahaa nimankaasu nabiga sallallahu alayhi wasallam wixii lala soo diray way ku been abuurteen, waana beentood waxay wadaan jihaadna maahee. Khaafuu rabbakum, adinkoo maaragtay bini aadanka baqaaya oo muxuu ahaa yacni ilaahi subxaana watacaala hilmaamay, nimankaas ha taageerin. Anuguanuga in dad badan xataa ay cabsi ku taageersan yihiin, laakiin waxay ila tahay wallaahi ilaahi subxaana watacaala markii la hor istaago inaan lagaa yeelin, waan ka baqayay oo way idilayeen oo waxaa lagu dhihi doonaa maxaad u haajiri weysay. Sidaasaa aayadda qur-aanka ahu leedahay, yacni ilaahay miyaan aradiisa waasicin oo muxuu ahay arada ilahay miyaan waasicin meelad u haajirto, miyaan ilaahay ku siinaa lagu dhihi doonaa. Laakiin maanta waa ku hoos noolaanaya, waan baqaya, haddaan caawa hadla way idilayaan, wallahi ilaahay kaama aqbali doono. Haddaad qalbiyan u taageersan tahana waxa weeyaan walaal iimaanka kaa daciifay, dib isugu laabo. هذا وبالله توفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.